kulanti wanaagsan saaxiibadeenna meel walbo aad adduunyada daafaheeda ka joogtaani si walbood muuqaalkeenna aad u daawanaysaan. maalin iyo habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, innaga galab ayay inoo tahay. waxaan idin leenahay galab wanaagsan daawadayaal. waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid ah muuqaaladeennii taxanaha inoo ahaa, balse muddooyinkii iyo bilooyinkii dambaba hakad inooga galay. muuqaaladaasi oo la magac baxay imise lacag ah ayay youtube-ka ka kasbadaan ama ka helaan. haddaba daawadayaal, muuqaaladaasi dad badan ayaa xiiseeya oo in badan soo codsada in muuqaaladaasi aan youtube-ka soo gelino si ay u ogaadaan lacagaha waalida ah ee youtube-ka laga helo. haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah libaaxyada youtube-ka, mid ka mid ah xiliyada youtube-ka, waa mid ka mid ah kuwa soomaalida loogu jecel yahay, waana Asad Xaajiow oo lacag waali ah ka hela aaladda tan youtube-ka. haddaba daawadayaal, muuqaalkeenna maanta ayaad ku ogaan doontaa imise lacag ah ayuu youtube-ka ka helaa bishii Asad Xaajiow. intaana bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka aad like inoo dhahdo si dad badan ay u daawadaan. sidoo kale videoga like inoo dheh oo commenti ka soo bixi muuqaalkana si sheegareeyo saaxiibadiina dabcan la sii wadaayo. kuna soo dhawaada videogeenna maanta. waayahay daawadayaasheennow, isku soo noqod wanaagsan meel walbood dunida ka joogtaan. waxaan filayaa inaad caafimaad muuqaalkeennan ku daawanayso. wahagag, haddaba daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey iyo bilihii dambaba muuqaalo caynkaan ah youtube-ka soomaana gelin oo waan kala mashquulnay. haddaba ujeedooyinka iyo sababaha aan usoo gelinayno youtube-ka dadka caanka ka ah lacagaha ay ka sameeyaan nagama ahan dabcan in aan iyaga ku daandaansanayno, sidoo kale nagama ahan in aan dabcan idiin wax iska soo geli ah, nagama ahan. balse sidaan ognahay youtube-ka soomaalida way wada joogtaa, nin walba youtube ayuu leeyahay. xaafad walba oo soomaalida ay ku nooshahay, qoys walba, waxaan aaminsanahay imin kala joogo in hal qof oo ka mid a uu youtube leeyahay, sidaa aniga aaminsanahay. haddaba dadkaasi iyo weliba dadka kale ee hamiga u leh youtube-ka balse aana fahamsanayn in halkani lacag laga sameeyo, ayaan muuqaalada noocaani oo kale ah aan u sameeyaa. haddii adiga jawaabtaada ama commentigaaga ay noqon doonto maxaa waxaa noogu soo gelisay wax la mid ah, haddaba waxaan kuu sheegayaa muuqaalkan adiga kuma quseeyo. dad ayaa codsada, dad ayaana usoo geliyaa muuqaalada noocaani oo kale ah. waayahay, haddaba in badan waan kasoo hadalnay, dad caan ah waan kasoo hadalnay oo youtube-ka lacago ka sameeyo, waan kasoo hadalnay muuqaaladeena. dib ugu laabta youtube-ka waad ka helaysaan insha allah. waayahay, haddaba daawadayaal, maxaa keenay inaan Asad Xaajiow aan kasoo xulano youtube-leyda kale ee soomaalida? haddaba jawaabtaasi mawduuca, maadaama aan aniga soo xulay, waxay noqonaysaa Asad Xaajiow waa iminka xilligan la joogo ninka ugu dakhliga badan, sida aan aaminsanahay youtube-ka, maadaama Asad Xaajiow uu keensado kontentiyo kala duwan, maadaama Asad Xaajiow muuqaalo kala duwan uu soo geliyo youtube-ka, dad badanna ay xiiseeyaan oo muuqaaladiisa like iyo views badan ay helaan. sidaas ayaan usoo qaatay Asad Xaajiow, waxaana maanta halkan aan ku kashifi doonaa ama aan ku soo bandhigi doonaa lacagaha waalida ah ee youtube-ka uu ka sameeyo isaga oo qolkiisa jooga, isaga oo xaafadiisa jooga. lacagaha waalida ah ee soo gala kama soo gala fiuska aad adiga siiso iyo daawashada aad adiga daawanayso. waayahay, haddii youtube aad leedahay, waxaan kugula talin lahaa inaad ku dadaasho youtube-ka si aad lacaga badan uga sameyso adiga oo aan cidna u shaqeeyn. waayahay, haddaba daawadayaal, saasada ayaan idinsoo dabcan idinkugu soo bandhigi doonaa. video waa idinkaga sameyn lahaa aniga oo xogta meeshaan kasoo ogaaday ayaan dabcan idin tusaya, balse youtube-ka qaanuunkaasi ma ogola
oo muuqaalo badan oo noocaasi oo kale aan sameeyey ayaa lagu qabsaday. Sidaas awgeed waxaan idin tusi doonaa insha allah lacagta uu ka sameeyey ama uu ka sameeyo bil walba aaladda youtube-ka. Haddaba ogow, muuqaalkan xilliga aan duubayo lacagaha uu ka sameeyo waxaa laga yaabaa inay siyaadaan bil walba, inay wax kusii siyaadaan bil walbana sidoo kale inay wax ka nuqsaamaan ayaa laga yaabaa. Haddaba sida aad halkan uga jeedaan, youtube-ka Asad Xaaji waxa uu ka helaa ama uu ka sameeyaa lacag dhan $3,000. Hadde waa $2,700, dabcan waa iska $3,000, sida dabcan iska cad. $3,000 ayuu bishii ka sameeyaa. Adiga dukaan ayaad ka shaqeysaa, xafiis ayaad ka shaqeysaa, lacagtaas maheshi bishii, lacagtaas iyo wax u dhow xataa kuma soo galaan walaal. Sidaas oo ay tahay Asad Xaajiyo waxaa laga yaabaa in bishii lacagta ay sii siyaado. Hadda halkan waxaad uga jeedaan waa estimated monthly earnings oo ah qiyaas ahaan lacagta soo gasha bishii, waa $3,000 ka badan inay noqotaa laga yaabaa. Inay ka hooseyso waa macquul iyadana sidoo kale, oo bil walba saameyn dabcan ay ku yeeshaan muuqaalada dadka siday u daawadaan. Haddaba daawadayaal, waxaan filayaa in xoogaa concepti ama view aad ka qaadatay halkan. youtube-ka dabcan waxa uu leeyahay ilo dhaqaale oo dabcan dad badan ayaa youtube-ka ka xamaasha oo ka shaqeysta oo shaqo kalaba qaban. waa fahanteen, dadka inta badan aa muuqaalada usoo duubana waa dadka video walba hoostiisa commentiyo kasoo bixiya oo dhaha ilaahay dartiisa laag iigu dheh, subscribe ii dheh, saan nabi maxamed intii jecel saasaa dhahdo. dadka dhaha ayaan muuqaalada ankaani oo kale ah ayaan wax ku tusaa si ay dadaalkooda usii labalaabaan. waan kuuga celinayaa haddii commentigaaga ay tahay maxaa nagala soo doonaysaa hebel lacagta uu sameeyo iyo waxyaaba noocaas ah, haddii commentigaaga ay tahay fadlan muuqaalkan adiga ma ku quseeyo. waan kuuga celinayaa adiga muuqaalkan kuma quseeyo, muuqaalkan dad ayuu ku socdaa, dad ayaana usoo geliya halkan, iyaga ayaana soo codsada. wayahay daawadayaal, muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. waan filayaa in aad wax badan aad ka fahanteen youtube-ka, ila dhaqaalo oo badanna aad ka samayn doontaan haddii allah ugu dalo weydmo. sidoo kalena waxaan filayaa in aad ogaateen lacagta hadda uu Asad Xaaji youtube-ka ka sameeyo. tan iyo taa dib u kulmi doono. amaan allah.